بنتلان عدنا وحربنا إنا قرنو إنا وده هذا الديارنا وضيال أن أركي وحانوش بنتلان إن الديار وته دود نقفت هذا الكلام ده حيناها دولة جبلات كبنتلان سعيد عبد الله هدني أه إن بنتلان حلي كان الديار وته وده هذا اللي لقى شو دولة فضل على كأه سوماليا أيا ضد بدن وحي أميسيه إن وها هذا اللي بيقبوك شوي خلاف كلا بدل إن عوجاري ماشي وحميد iyadoo labada dhinac dhowrkii sano ee la soo dhaafay ay kala taagnaayeen masaafooyin aad u kala fog ayaa hadana waxa soo baxay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday talaabooyin dab ku sii shidi kara khilaafka Puntland iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya aan dib ku xasuusiyo dikrada xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaasi oo lagu magacaabay laba nin oo si weyn ay siyaasadda isku hayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Hidani ninka koowaad oo wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdi Samad Maxamed Galan waxa loo magacaabay la taliye sare oo ka tirsan arrimaha federaalka halka mudane Ahmed Jaamac Maxamed loo magacaabay inuu noqdo la taliye sare oo ka tirsan arrimaha dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaaga labada nin khilaafka kala dhaxeeya madaxweynaha Dani waxay uga soo carreen deegaanada Puntland waxayna gabaad ka soo dhigteen magaalada Muqdisho sida silamida waxa soo baxay warar sheegaya in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan shirka golaha wasiirada lagu magacaabi doono nin lagu magacaabo Asad Cabdullaahi Diyano oo laba mar soo noqday musharax madaxweynaha Puntland marna soo noqday taliyaha ciidamada sida gaarka u toobaran ee BSF ee Puntland hadii sargaalkaasi la magacaabo khilaafka labada dhinac wuxuu noqon karaa mid daba dheeraada isla markaana ay adag tahay in si degdeg ah loo xaliyo dhinac kale xubnaha beesha caalamka ee saldhigga kule xindaabka xerada xalan ayaa dhowrkii saacad la soo dhaafay waxay bilaabeen inay waanwaan ka dhex bilaabaan labada dhinac si loo soo gabagabeeyo khilaafka labada dhinac oo hadda gaaray meeshii ugu xumeyd saamiley siyaasadeed oo mardani ay xulafo ku ahaayeen siyaasadda isla markaana ka soo kicitimay magaalada Garoowe ayaa hadda saldhig weyn waxay ka sameysteen magaalada Muqdisho halkaas oo ay ka bilaabeen kulamo ay doonayaan inay ku minjaxaabiyaan maamul goboleedka Puntland oo hadda diidan sida ay dowladda Soomaaliya wax u wado Dani oo la sheegay inuu si weyn ula socdo dhaqdhaqaaqa xamar ka socda ayaa isna la filayaa inuu qaado tallaabooyin degdeg ah talaabooyinkaas waxay noqon karaan lama oga laakiinse waxa la aaminsan yahay in Dani uu xilligan doonayo inuu qaado talaabooyin lagu diidan yahay habka ay dawladda Soomaaliya kula macaamileyso maamul goboleedka Puntland sidaas la mid ah xalay qasriga madaxtooyada filo Soomaaliya waxa ka dhacay kulan ay warbaahintu dibajo ka ahayd kaasi oo dhexmaray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale mid ka mid ah ismada dhaqanka sida weyn looga ixtiraamo deegaanada Puntland kulankaasi waxa la aaminsan yahay in diirada lagu saaray khilaafka Puntland iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo in si degdeg ah loo soo gabagabeeyo khilaafkaasi ama in dawladda federaalka lagu taageero habka doorashada soo aadan ay u wajahayso deegaanada maamul goboleedka Puntland lama oga khilaafkan halka uu ku biyo shuban doono iyo dhinacyadu sida ay isku soo dhawaan doonaan maadaama Axmed Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii saac la soo dhaafay uu qaaday talaabooyin wax weyn u dhimi kara khilaafka labada dhinac خضر عبد الرحيم إبراهيم تلفشين كشبيلة مقدشو isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku heliyaan waana qiimeynimis 400 konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideysato fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka caasimada